كان مانتا انقلاب هسمين حسن ماشا كتورن حسن والشباب ما هتصلاد والشباب دولة أردني والشباب دلنا شعب وما هيان مرك هذا لقى تورا مانتا انقلاب هلا قد فتان لي لادي وحلا يقام قليل قبلها الصومالية إنا يسميين بين أميسانا هي أي سنك لسرينين قبيل والبنا كواعد يكوما دوي كجران مرك الديانة يدرنفيد قبلها يرير قاركود استعمال قبيل والبنا قريبا هذا باب سنبلو الشئلو يرادو قبلها يغو أردان ديكسي دبدي سيومدوين قف قبلها الصومالية لو قيست ميا هي ميسا وحاق لنا ميا وقفو قبلها وقيسته ويا وقفو قبلها وقيسته وانقوش يغي وقوهر مريا وحان قولي قبلها وحاسيدا وقلي وارقو ده markay ninkeedii dilana asay u saareen 10 caruur oo kaga tagay markay wiilkeedii curada aan jeero u soo karisay ama yaayay ku korisay ay ka dileen maalintii oo qalin jabin laha markay walaalkeed dileen ilaahay baan kugu dhaariyay aabahay dileen gabadhaasi xanuun intee leeg bay dareemi kartaa adigaan su'aashi ku waydiin gabadhaasi haa sayo kan kartaa ah xanuun weyn weey beer wax dhalay xanuun weyn weey waa painful weeyaan aad baan ugu xanuunsada gabdhaha waxaan u haystaan u gabdhaasi inay yihiin gabdhageed adayga waye ma intaas noo dhigana aniga intaas haday igu dhacdo maba noolaadeen ba mar raba dhig karu dhiman la waye ma aaminsan tahay marka hawiye kaarkaas inuu xoqanayo isaga sanbulshe sida siyaasiinta qaar hawiyaha inuu ka naxay maad u moodaamisay inuu san ka naxaynin anigu sanbulshe waxa aan u arkaa in waliga ma aragtay waliga aad hadaad raacday ri intay xaafad u soo wareegtay kili madaxa la soo gashay oo meel aliya meel ay u socota aan garanaynin sanbulshe maalinta maalinta koraysay uu hadlayay bullaan ay noo soo gurmuu laha maalintii ka horeysayna wuxuu laha waxa noo soo gurmaday walaalaha iyaga degan kiilinka shanaad maantana wuxuu taagan yahay daarood ba sidana marka anigu sanbulsho waxa aan u arkaa rikili madaxa kula jirtay qolqol u soo wareetay maba u arko qof nool way daarood buu u campaign gareynayay garow deganaa hoteelkii markaysa madaxtooyada ku yaalay hawiye in loo taliyo rabay doraad doorashadii markay dhacaysay ka hor campaign dani uu waday iyo daarood ee haatan wuxuu leeyahay daarood dalka kama talin karo seewey say su qabta isma qabanaysa waa laba afle waa maslaba afla weeyaan maslaba afla maslaba aflaana wax loo raaca malaha anigu ninkaasi waba aqaan magac sanbulsho maba u aqaan riso wareegtay baaban u bixiyay riso wareegto kili madaxa la gashay wax jirana maaha daarood kuna dalkiisa isaga dhistay iyaguna waa diidan in loo dhiso ilaah baan kugu dhaariyay ilaah baan kugu dhaariyay sidee u akay xamar markii farmaajo aad dheer ka tagay sidee u akay maantana sidee u akta way macni siyaad barre markii la saaray oo Soomaaliyo dhan ay saadhay waxa leedahay xisaabta waa loo rogay Soomaalida kale oo markaysa USC qabiilaadkii kale xamar ku gumaadeen xarumi iyaga qabsaday marka ma waxa leedahay markaasi yaa la haystay maxay xamar xataa u dhisi waayeen masaasad leedahay waxaan leeyahay maalintaas horta talad u seegtay maalintaas ayaa talad u seegtay taladuna haday maalinku seegto aad ka sirmirir xataa waligaa ma helaysid maalinta waxaa loo baahnaa inay yiraahdaan ciidamada USA oo xera hebel gala ciidamada dawladda oo xariirina ku jira Soomaali weynay kaalay dawladda sanay ma ayan oodane Soomaali inteedi kale ayay laayeen maalin ba reer bay ku duuleen habar gidir yaab galba isku bilaabay xawaad lay ku duuleen aan waxay ku duuleen shiqaal bay ku duuleen waxay ku duuleen aan dir bay ku duuleen digil iyo mirif bay ku duuleen cid ay u meeldeeyeen ma jirin talada maalintaas ayay hawiye dhaaftay talada maalinta dhaaftayna maalin dambe ma soo qabanayaan every day has a dog ay waliba maalin buulay maalintaas ay lahayd maalintina iyaga kaarkoodii ku ciyaaray aad bay u maasantahay gabadhaasi waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed oo istuuriya martida noogu ahayd oo u dhalatay seewey waayahay waxa ku jirta gabadh habar gidir ah oo hawiyaan soo dhawow assalaamu calaykum wa salaam aadiyantu ku dhageysanaysa aadano wa calaykum salaam soo dhawow waa dhawahay walaalkeyo harta waxa way hadda anaga soomaalinay aadana waa la socda maanta dib xalay wixii dhacay waad ogeyd waa adiga noo soo sheegtay xataa ani xataa xamar aan waa walaalahay weydiyay waxa leeyahay wixii dhacay waa been wax yar meel yar wax ka dhaceen way faan samaha jeer lama sheegay runta waa la diidayaa waa la dadboolayaa way faan samaha hadii aan ka hadlo ninka la dhahay sanbulshana dawlaal oo aan sanbulsho waxaan buu arkaa nin ilaahay xalkiisa og yahay sababa shabaaba xaqiiqda markii laga hadlo gabdhaha Puntland daarood waxay u eegihiin buu yiri baabuur cadcad bay wataan gabdhahaana digsi dabadiisa ay u eegiin saxmiya hadda way u gaartaa samaa markii la rabay markii xaf maxamed abdullahi farmaajo oo joogay
oo maxaa dhihi jiray ninka dhihi jiray faraale uu dhahayay war ninkan war ninka qabta war ninka dila way faansamaha uur ku sameyn ay dhahayeen dhiig joojin buu ku wadaa hawiye hawiyo dhiig joojin ku wadaa ee naga qabta ninkan oo maxaa dhihi jiray Puntland oo la ogaa hoteeladooda faariq noqdeen meel kasta ganacsigoodii xataa liitay oo dadkii ka soo wada carreen xamrig lasugu yimid tiirka ma haysa waa ogeyd adigana waa la ogaa hawiye nimanka la dhahayeen inay dhahayeen farmaajo waa mareexaan way sambaloolshe suu ku keenay hawiye gabdha cadcad oo qurux badan baa ku jira tanaa ka mid ah igraan tahaliil faarax horolcayntaas oo kalea ku jirta iyo kuwo kaloo badan suu ku keenay marka kulli digsi dabadiisa ogi muxuu ku keenay hadday wuxuu haya male wuxuu haya male waa ujeeda hawiye uma doodayo waxa waa iyaga majarteen fiiri abgaal iyo xawaadle iyo nimanka xawaadle oo kulligooda dhan maahan sanbaloolshoo kale iyo kuwa kale lamida waxay dabada u dhaqaan majarteen ay dabada u dhaqaan joydaarood oo dhan maaha waa ifaansa maahan marka saas daraaddeed ayuu wuxuu raadinayaa waxbuu dareemay waxbuu ka raadinayaa dani ayuu ka urinayaa dollar way madaxtooyada soomaaliya sidii afghanistan oo kale shabaab inay daataan laga shaqaynaya baarlamaanka la laayo maxaad ka dhiilay haddii taas way saas ataa saamaa sababta hadduu niisi ku fadhiyo shabaab baarlamaankiina waa shabaab ku jiro maxaa la dhihi jiray in sheeg dowladdii oo dhanna wada shabaab tahay meel kasta wada shabaab ay joogaan dee way ku soo socotaa sheekada soomaahan xasanna wuxuu rabo waayey ilaan wuxuu rabaa waddanka waa loo jeedaa ma rabiyo inuu waddanka doorasho qof yocada inuu tago wuxuu rabaa inuu sidaas noo sheegayso ama aan u jeedno runta saasaanteeda aan dareemayno inuu ku qabsado waddanka inuu haystuu rabaa dictator sida maxaa la dhihi jiray ii sheeg ismaaciil cumar geelloo kale iyo cc oo kaleeto ayuu rabaa waddanka inuu haysto waaya aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi hinde oo u dhalatay habar gidir ayay ahayd waxaa ka horreysay gabar u dhalatay seeway labadaba waa soomaali waxaan rabaa inaan ma arkayse aan ku daro magaalada muqdisho la yaabka ka jira muqdisho waa la yscunayaa waxyaabaha la yaabkan aan aragna waxa weeye muqdishow korontadiiyaa layska xadaayaa biyiyaa layska xadaayaa tusaale isgoyska jubba maxaa ka dhacay korontadii socotay ayaa qolyaxade fiilada gurigooday gashanayaan fiilada bareesyo badan ay soo gadanayaan oo badiyo a qaybiso xaafadihii dariskay waxay dhahayaan meeqaan nalka aad korontada dhiibtaa intaas mid bilaash annaga ku hayna oo macnihii kala bar ah macnihii 50% inta aad dhiibtid haddaad $10 aad dhiibtid $5 annagaa kuula diyaara korontaan ku siinayna horta sheekadaas way bilaabatay biyihii macnihii in tuubadii dheerayd la xado habeennimo bacaadka la boobsiyo la qodo hadda ma fahmaysaa xaafadihii sidaasi macnihii shilinkii biyaha ay dhiibi lahaayeen dadka qaarkii inay sidaa ku noolaadaan xaaraan xaaraan dhaaftay waay taas waayahay walaal baa qadka ku jira walaalkaasi waa uu ka go-ay ugu dambayntii marka walaalayaal qofka ugu dambeeya mid iyo labaan jecelahay inaan soo dhaweeyo balse laakiin waxaan caddaynaynaa oo aan sheegaynaa in soomaaliya madaxtooyada la ysku haayo aadan madooba iyo tiimkiisana baarlamaanka waa furaynaa wax walbo ay dhacda inay taagan yihiin walaal jooga ma arkaysa xaggaa iyo gaalkacyo wixii ka shisheeya qad ku jira maxaa ku dari lahayd walaal adoo raa assalaamu calaykum aadan wacalaykum assalaam stuudiya toos ugu xiran tahay maxaa ku dari lahayd aad iyo aad haddaan lifeka kaasoo raacay horta waxaan rabaa sambalowshe hadal uu dhahay inaan horta laba qodob aan ka taabto inaan laba qodob aad ii saameeyaan rabo inaa aniga fikirkayga ka dhiibto qodobka koowaad oo ah laba daqiiqa hay isdaba dhig okay qodobka koowaad oo ah uu leeyahay gabdhaha gabdhaheena si umadmadow yihiin digsi dabadi weegyihiin gabdhaha kaleetana si qurux badan yihin horta gabdhahooda hadday gabdhahooda waxa dhibaateeyey oo qalbiga ka dilo oo xumeeyey gabadhii iigu horreysaa ka hadashay waa ayaga raggooda ogamana horan ogamana sukeen dhibaata hadday jirta qodobka kale oo ah 19 annagaa guuleysan oo waxa la arki jiray dad guuleystaa sharciga dejiya kuwii laga guuleystaa lagu dejiya warma 19 mahlakadii iyo dhibaatadii dhacda oo ilaa iyo haddarna daba taagan oo aanu ku mustaqbal iyo future belna annagoo dhallinyaro ah miyaa noqotay guul bal ummad ilaahay lagu maado miyaa guul noqotay horta anigoo arrintaasaaba iga yaabisay waxa kaleeta waa wabiyeelkeeda aniga intaasaan oran lahaa
لنك السنة ذلك سيلما وقمانين بأولي آخر بقى وانو سلام يا أهد بي أما سنتي قبل ناسي وانو سلام ينا سيوي ما أركي سي معني أولا لتي سوماليه دوايا ما هاد لي لهيد أدنا ها أدنا سومالي لا سودو أدنا هيا وحقودر هذا كان لك وين نقضي الشيء سين مقرط هيا ازدواندك ازدواندك لا ما قد أبو خلق علي لا ما قد أبو خلق علي من نوح هاي تقالك على شباب هاي سيبو وقه الله قرد نوح هاي كوبابا إيو مارتي بكتيقشو مركا قرب كان شباب عادي بوقه الله وايو دي علي تشيتا فرديايو علي تشيتا مراتو إيغا يو دي مقرر سايا ما خايي مكرو قرب كاسين تقالك حقيا هاي الله تقالمي هيا qodob kale baadna waxa ay ahayd gudigasho oo dumarkii ay dagaalada iyo hoog iyo dhibaatooyinka ay u geysteen ay baabiyeen ay maartay uu ku diganaayo sida ay gasaan maamad ay hore sheegtay maartay qaraxdii iyo balaayada ay sida ay saareen ha oo uu ku diganaayo ayay ahayd uu leeyahay waan saasaatiin gabdhahaasina niyada u dhisan weeyaan macnuhu gabdhahaana maaratay niyada ka xuna moraalka ka dhisan macnuhu waa sidaas anigu erey u yidhaan u fahmi aad iyo aad ma garata aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalkala qad ku jira aan jaani siinayna insha Allah ta'ala walaalka qadka ku jira ayaan siinayna soo dhawow adoo soo koobay codkaaga nadiif waa inuu aada hadii kale waa laga gudbaa ku soco malaadana waad ku salaaman yaadi warbaahinta cooperation smc soo dhawow qodob karo gal waqtiga waa qaali hajiji okay adoo ma san tahay malaadana walaahi meelaha degna asmada dalka halka aad u adag tahay galay telefoon ku dhawow telefoonka aad ku dhawow adoo raali ah codkaaga fasiix yahay u soo baxo insha Allah kulli meelaha joogna dad aad u jigeen yihiin qofkii uu hadlayo daa inuu ka fariin karo codkaagu go'aaya hello walaalka isaga qadka haysta I'm sorry waa ka xumahay walaal baa qad ku jiraayay maxaa ku daraysa assalaamu alaykum maalaykum salaam aya adigaa dhamaan Soomaalida umada ku fiirsanayso yaani waxa uu soo galay horta deertaan ma aha inaa ku darsado laakiin dad hoos ka soo caayta ma arwayna u jawaabo maantaan magaca eelay ku dhigan haye ku socdo waxa sheegtaba umada Soomaaliyeed u jiido wixii sax ah iyo wixii been ah adiga umada Soomaaliyeed ka faa'iideysanayso ninkii macnaha u jiido Soomaalinimo ay ku jirto tan labaad eelay maantaan qofka ku soo celceliyay warniyo huwa anoo eelaygaasa ah xamar dhaxayada hadaa aan dhuf tufto ah habad ay ka kugu bedelaya qofka hoos ka soo caantamaayo habad ah ko aan kugu bedelaya hadaa aan dhuf tufto aan dhuf waay hadii laga gudbo niyo awood ma lihid waxa tahay malahan in halkaas ka ceytanto eelay a soo qortay awooddaad ku soo ekaatay laakiin waxaan ku sheegaya waxa taaba isku soo laalaabo meesha rabtaba sheego hiraab sheego habiye sheego oday xun meesha inta goldogob meel dhow ma aqaan magaceeda idaacada la dhisay soo fadhiisiiso maalin has ku dardarsamo maalin wuxuu rabaa ha sheego maalin lafta gareen walaalkii waa hadho dilladii ku dhashay wase waa ku gumaadaya waa ku cadaabaya sida maanta xamar ku kala xirtay hooyaha cayn istaafurla yaraali noqo maxay yaraali noqo yaraali noqo horta hooyo raali gareysi intaadan waa raali gareynaya hooyadii raali gareynaya markuu ugu horeeyso hooyadii raali gareynaya marka ku xigtana dhamaan hooyooyinka Soomaaliyeed ay raali gareynayaan ay raali aadaan laakiin dameerka dhalhorka hoos ka soo hadlaayo samaanta xamar u kala xirtay mineela boorka ilaa ilbaabka laga gelaayo madaxtooyada ninkii qaan xamar waa yaqaanay waa santarka xamar nacala adigii waxa taa ku yaalay braada waa ku cadaabayaa hadda candhuuf tufto nin digil ama mariflaa candhuuf ku tufto xabadaan kugu bedelaya xabad mariflaha sanka taagan ahay kibirsan siyaasadanaa kugu heysto gumaadkii ku jiraysa 1920kii waxa ku jiri jirtay gumaadka ma jeerteen haddana gumaadkii ku jiraysa nacala waxa taa isirkaaga ku yaal cabaale wardiyo sabiil dheer anaa ku sawirtay xaaskaygiyay kii dhihi jiray oo kale aqeelinaysaa hadirtaan waxa leedahay lafta gareenow naagteeda iida leedahay waa dhihi doontaa way soo socotaa dameer iyo dameer kale jiray waa maasan taa macan aad buu maasay walaalka isaga ah annaga warbaahinteen SMC na waxaan rabnaa inaan raali gareysiino hooyo meel walba joogto iyo waalidka iyo aabe kulli walaalka isaga meesha uu ka hadlay xamaasadiisi hooyo caayay hal hooyo la caayaa waxay ka dhigan tahay hooyooyinka dunida oo dhan oo la caayo marka sidaa awgeed ma u dul qaadanayno waa qabanay raali gareyn dhiiban dhaan hadduusan dhiibi lahayn waan ku jari lahayn marka sidaa awgeed annaga maadaama studio-na laga hadlay waxaanu leenahay raali gareynta qaata hooyo meel walba aad joogtid
نوع والبو آتهاي ميدب والبو آتهاي هويو رالي نقو وما قلن تيد هويو إن لغو عايو هويو رالي نقو هويو إلا آنتا يا قلد عافي مات كالك عايل إفراي آب إلا قارو هويو إيقا قنود قعشادا دارين وقرابا أوه قبابا هس والد إيقا قدود هويو إيضا وحول بمعني قناني دي جرتي موقتاي ماركو هويو رالي نقو هويو رالي نقو أنقنا SMC رالي قرينا كدير مادام استوديانا لغيري بعني إيريقا فن إيه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام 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 عليكم ومجرتين مجرتين وادت تشتي وقف قدو تشتن إذا كنت ظلمتنا معها واسيا هراي متقانا معنا هاد وشيكتي وادوما هوي وادوما مركا هوي وحي معنا متقانا إي شيكي إي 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 معنا ها إي مرولي معنا ها متقانا سو مالي دكال إي وغولي تان وادوما أدون سيس واسكا دون تاتا دا انتو وغو بحو إن ننكان هاد معنا ودها إيلا إيلا هرتو حاكدا شل برسول جواري الله في ديواني كدستورك سومالي ودن وحكا قري إلا إيب ماها ما انتورن هدان ما انتان لهو يعني أبقى القبيل كم وعيسنا وعيسنا داون سوء لليو معنو وين ما سمينيسو ما فهمتي إلا إيب مركا وامتقى الرحوين معنا صدر يسديدك القبيل أو رحوين كو كوبر وعيدك ما انتين نغولان ديريسن إلا إيب أنا إني شرحاي إلا إيب ماها وامتقى انتان لا تسكهر قوضو وحالله فيفا إلا ميلوك سيتشوكتو ee wasood wiilkii hore walaalkay u sheegay waa runtiis meel kasta ma taqaan macnaha doomay ku yihiin anay aan meel kasta ku adoonsano waxa tusaale kugu filan waa xusuusta oo markii ma taqaan farmaajo madaxweynaha ahay ee qoldi Sheikh Shaakir iyo yey ahaayeen qoldi ma taqaan Sheikh Shaakir ka soo saartay Buusmareeb dhulkaas oo Sheikh Shaakir kastu ma taqaan macnaha imaamadiisi iyo muxuu ahaay naagtiis gargordiisi soo arunayay ahaayeen وأنا أنا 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 أدي أدي بدو ما سنتهاي ولا شاء يده معني وانو ما هتنقينا ولا ألبا هاد قد كجرة بونتلين محاكو دا رئيسة بونتلين سيوي هلو السلام عليكم وعليكم السلام وقتي قادو كوباي ضد بدنا قد كجرة معني كي يقول غير وابس بكافر يتواك باكو يتواك مقرر كو وكا قادي سلام الله عليكم سوكو سوكو يا وعيجي وقت كنت نقول عمره يوا نص عنا وقولك بقول بنص عنا وحنلاقي ما هي